السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سوره صاحبي المقالك سي شركه من كورس سمرتان تو حكا عسنه تو مقالك انا شي جلسيد ملدر كارس اد ياد بس صاحبي هذا كوما هنا قيا واحد دوني مقالك ان لو مو دوخ كدر استاغو اما ان لو ارك كغه حدلو مدخوين نين فنان وهلكان ادو جيدان محمد مامل الى ادالك ما تكود اركتان او مالمي او دنبيي اما الا درات اما الا شر الا اما الا مانت خلك سو داوني سيدو ومقالك سو برها برشده قبصدي مقالك لا نحويي بقرد يوتيوب ككوكب لو لو سو دوي هلكا يو تالكا بلين معناه دلك بلين واحد كوضع ما أملك بلين ما أملك بلين كده عمي هرمي بلين ما بلين دولت بنقطين في ميدا وين هرت بلين دولت واحد كده ميسي بلين دولت نقطي أيه اللي كده ميسي هذا أهم مساحة بلدونا وهرانتي أنا كحلو قرنتي سلو مقالك في شركة من الهرسي كرسي هاد ياد أنكو ما هنقع يا داودة ملك سودني دافع هذه أدونك أتك تشوك تان ما أنتي لقمة درج كرا وصعيد داوتاني صعيد سبوت كريسامبا وهاديكم هاد اللي ويا هاي ساحة بيا لسه لكم قلت تام سالك هذا خاطر مغنسة واحد مجال هذا هركيسة maalintii ololay xisbiyakum iyo kulaha hadal heen badan dhaliyay muqaal halkan dadka muuqanaya oo ah maxamed maame oo dooniya maxamed maame waxa maxamed maame hadana qaldanay waa maxamed maame in fanaanta uu ku dooqnaa ma fahanibi maxamed maame oo dooniya laabta galiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Musbiix Cabdi hadal heen badan buu muqaalkan dhaliyay macnaheedu dad badan baa soo hadal qaaday xitaa isaga ka soo jeeday muqaalkan oo yidhi war anigu niyo madaxweynahay Muuse maaha madaxweynahaygi ee waa abahayga labaad macnaheedu rasaale wax ka wada Muuse waxa weeyaan masuulka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliland cid ugu sareysa madaxweyne ka weeyaan oo magaraas madaxweyne Musbiix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xushmad iyo karaamo iyo sharaf buu inaga mid yahay waa madaxweyneheeni fanaankiina fanaankeeni kadina iskiliintii laabta ayaa ficilkan ka yimid macnaheedu madaxweynuhu wax laga yaabaa inuu isagu xurmo iyo karaamo ahaan ay ka tahay inuu inankiisa ku raaxdo waad mahadsan tahay macnaheedu waa protocol ahaan laakiin madaxweynaha waxa aad loo soo baaligay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaran saayis aad loo hadalay isaga oo fanaanka lagu magacaabo Salax Salax laabta galiyay laakiin waxa la lahaa madaxweyne Musbiix muxuu u diiday inuu laabta galiyo al fanaan ana lahaday Maxamed Maame laakiin waxa ay ka barato ka hal iyo ka sharaf hanba labadaba in magaran saatay inaan madaxweynuhu mar walba qofkiisa shacabka dadka u sirada macnaheedu haddii laabta ku galiyo waxay ka dhigantahay dadka kale ay iga duwan tahay marka madaxweynuhu shacabkiisa dhab ahaan uga maleen wayahay halka waxa kaga weyn pointiga koowaad ee ku saabsan maamay iyo arrimaha madaxweynaha Soomaaliya badan Musbiix Cabdi maalmahan hadalay inta badan ka dhaliyay baraha bulshada wayahay halka saa ugu wada jeeda halka sidii ka hadlo muqarisa waxa sidan u dhan loo soo dhaweynayaa waxa weyn gabadh dhalinyara oo youtuberada lagu magacaabo Coco Bolle muqaal badan horran ka sameeyna ay ka mid tahay macnaha inantan muqaaladeedu wax aad iyo aad ii soo jeedaa marka xaqiiqda marka laga hadlo inantan dhalinyarada muqaaladu si aad iyo aad ii soo jeedaa macnaha waxaan dareemaa qofku inuu ahaado qof xor iyo xalaal ah oo madax bannaan oo aan meel laba gudub ka gelin sida quruxda loo soo dhaweynay macnaha waxa la walaashay hargeysa oo uu kaalay macnaheedu Soomaaliland oo kugu soo dhaweynay walba dhulka iyo cagaha ayaa dhulka qaadaya haddii ay ka sii tabaadeen walaal marka xaqiiqda laga hadlo sababta sawle waxa weeyaan waa contact creator dadka Soomaaliyeed oo dhan u siman waxa weeyaan qof iska ilaali inuu qof Soomaali gudub ka galo macnaha si kasta oo maamulada Soomaalida iyo sidoo kale dhulka Soomaalida iyo meel kasta meeshii doona waxa haadaan ay uga nabad gali karaan ayna taa uga nabad gali macna halkan hadda ay wax ka diyaarnaysaa ama halkan wax laga duwaxay waxa ay guriye iyo meelo horumarin oo laga sameeyay caasimada maamulka Puntland nimganaasa Garoowe oo aad iyo aad u qurux badan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ayaa guriye ay dhisteen ku caasimay oo migraans ay ku marti qaaday gabadha dhalinyarada Puntland waxa weeyaan muqaal soo jeedashada leh macnaha inantan waxa u tahay role model dhamaan dhalinyarada social media haysta macnaha inaad dhex ahaatid wadaw ana ka bixin mowduuca inanta dhalinyarada sabtan soo qaataan mar walba muqaalada ku soo baahiya waxa weeyaan hadda waxa ku jirna xil oo la hadayn hay'ad Soomaaliland macnaha dhalinyaradana social media ku jirta mid kasta xusbi iyo garbeysho garab ku haya mid kasta adeerkii ama reerkoodu garab ka saaray laakiin halka xaqiiqa ay dhabta jirta waxa weey adiga influencer baad tahay qof dad ay ku xiran yihiin baad tahay maal alaale iyo maalinta uu ninkaas siyaasiga dantaada ku gaaray ama jaranjarada ku fuulo waamaan tuu kaaga tagay balad laab laab kugu laabaya barta sanu kaaga tagay dibna soo arki baysa xaqiiqada dhabta iyo waqaca dhabta ay jiraan waa taas in ay taawagaana adiga ay sharaftaad iyo quruxdaada gabadha dhalinyarada ay ninka saas ka dhaadheenayo dawlad kasta oo istaagayso koonfur galbeed tagtay Soomaaliya xarunta Muqdisho tagtay hadda Puntland ku sugan haddana meelo badan kala tagi doonta waxa weyn sababta intaas oo dhan loo soo dhaweynay xaqiiqo qofan gudow lahayn qof walba dantiisa ka dhaxarkay wax isleey gabadhan codkaaga ay meel gaarsiin kartaa macnaha hadda dhalinyarada siyaasada oo walaalaysa ama Soomaaliya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan dhulka Soomaaliya ha joogaan waxa weyn dhalinyara ah waaqaca siyaasada aan fahansanin wallahi billahi xaqiiqda ka hadlo ninka siyaasiga maanta garabkiisa ama dhinaciisa ka soo muuqanaysa
ee ka hadda haysta dalka ugu heelinaysa ama ka hadda haysta aad u heelinaysaaba mid loo maanta dunti soo dhamaato maanta dalka gacanta ku dhigo cid ma yaqaan marka aad u kordhan yarada Soomaaliyeed meel soo dunida afid ka joogtay inaad ogtahay tan boqor xudan yaani dhalinyaradan reer milays ama dhalinyaradan youtuberska hadda ee modernka cusub walaal yar ku deesha mudan macnaa waxa ka mid ah banaanin siyaasad oo loo leeyahay reer reer ana iyagu yaqaanan tantooda iyo halka muqaalkooda lagu daawanayo iyo halka ay magaranta fiiska heliyaan iyo halka dadka taageerayaashooda ay joogan marka marka soo dareentid aadiga dadka ku xirsan qadcan kalaasid wa marka soo guuleysato wa marka soo garabeyn siyaasho oo marka soo bixiso Soomaaliya ay aad iyo aad magaranta ay kaaga helaan oo magaranta ay dhahooda aad qabtid si kastaba aad saaxiibyal Soomaaliland durasho ku fool soo foolle wiig iyo wax yar ba ka hadhay ba aadaynu aan raahno ama laba wiig ba ka hadhay durashaxna ilaa qeyr lagu gaarsiiyo laakiin yaa lagu kala gadoobay inaan yara social media ku tirsan Soomaaliland haggada boobina mid walba madaxweynihiin waa wasiirkiin waa xildhibaankiin waa taliyihiin taana dugsiyada tan ayaa idin qorax badan aad iyo aad mahadsan.